iyadoo 15ka bisha May loo asteeyay inay qabsoonto doorashada madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Boosaaso waxay ka hadleen sida ay u arkaan xilligan doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyadoona baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasoo ku aadan inay doortaan hoggaan samata bixiya dalka magacaygu Cabdulxakiim Cabdulqaadir Aw Cali ku nool magaalada Boosaaso ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax dalka iyo dadka u fiican ilaah unbaa garanaya inuu ma garan karno san qiyaasayo marka ilaah unbaa waxaan ka rajaynaynaa wax khayr inuu ilaahay wax khayr nooga dhigo dowlad dadka iyo dalka waxta dhan ilaahay noo dhaliyo insha allahu tacaala amaha cara maxamed ku nool magaalada boosaaso waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada ummadda soomaaliyeed in ay doortaan qof dalka sida uu hadda yahay ka samata bixiya waxaan ka codsanayaa in ay xildhibaanada la matala oo codkayaga ku hadlaya in ay codkayaga oo ilaahay suu wogeeyay iyagoo ku dhaartay iyagoo Soomaaliye ay dhaartay waxaan ka codsanayaa in ay noo doortaan 15ka bisha May madaxweyne dalka iyo dadka iyo diintaba wax taraya oo na hoggaamin kara mustaqbalka dalka na horseedi kara horumar iyo wanaag dalka iyo dalka iyo diinta wixii wax u qabanaya ilaahay inuu soo soo saaro mid khayr qaba waxaanad waxaan u dirsanayaa wixii diinta iyo dalka iyo diinta wixii wax u qabanaya yaa inay u codayaan dalka iyo dadka iyo diinta iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeedna waa salaamayaa magacaygu waa Cabdullaahi Bashiir Warsame jooga Boosaaso waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay soo saaraan qof wadaniya oo xor ah oo shisheeyaha xorka ah oo musuqmaasuq xorka ah waxaan raacsanayaa tix gabaya oo afar xaba boqorkan cuskaday iyo allihii baawarka lahaaye boqrabaan ku waray iyo camiya baraha yaasiine banka orodka goortii la tago oo badartan ay joogto lagu baxsan waa oo ilaah guusha kugu beege boqolaal ku qaad iyo buriya bariya dheera Cabdirsaaq Cabdalla Faamus warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Boosaaso